مدحوينها الدولد جبلان مدن أحمد محمد إسلام أيها ده فري شركة قلها قناعسي الصوماليا إيا مرايكن كا يضو وزارة مالية دي يهرمرين تدقالها جبلان أي كالين وينك قادتي قبسو مد الشركان وحانا او شركان او ديجكي سوية هاي سيدي اي سكاكا كاشان لهايين لبضا دل اريماها دقالها قناعسي تمرتا اريماها شدال كا قيرات كا بدا يهرمرين تبيرها ugu horeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jubaland mudane Ahmed Cabdirasaaq Maxamed Handal ayaa sheegay in uu shirkan abuuri doono jawi wada shaqeyn oo u dhaxeeya Mareykanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ugu horeyn waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa qof walba oo idin ka mid ah sida aad inoo soo biirteen shirka golaha ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka oo ah mid muhiim مهم أهو أي سوق من قابس أي وزارة مالية دولة بلد جوبلان كسوق يبقى لكينا شركا وحا أي دليل عدوتا هاي سيدا عد إذن كايا قو أنت هاي إن لها لو مستقبل لقالي أو إفايا أو مدين ويالتو هدفك قولها أن أياه أه إن لا أبور جوي وضا شاقينات أو لحايا مرايكنكا إيا قان عصدها الصوماليات إياقو لقفا إذا سنة يفرصدها با حد له إيا كان لحجر دالكينا سيدا تمرتا بياها معدنتا إيا شدالكا حنانا حولها كالوميسيقا ganacsiga iyo beeraha waxaan ku rajaynayaa in shirkan uu noqon doono mid jeexa wada cusub oo loo qaado dhanka iskaashiga iyo kobaca dhaqaale ee labada dhinacba sida ku cad ajendaha shirkan waxaa jiri doona kulamo iyo doodo gooni ah oo lagu falanqeyn doono fursadaha baalgashi ee ka jira dalkeena caqabadaha aan wajihi karno iyo xaaladaha ugu wanaagsan ee looga gudbi karo aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda waxaan halkan ku cadeynaynaa inay naga go'an tahay in aan fududeyno jawi ku habboon ganacsiga maalgashiga shisheeye iyo iskaashiga dhan walba oo aan la yeelanayno Mareykanka iyo dowladaha kale ee dunida albaabka iyaguna waxa uu had iyo jeer u furan yahay wadahadal iskaashi hindisayaal cusub oo wax nagu soo biiriya kana qayb qaata horumarkeena dhaqaale wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda ee heer federaal oo sidoo kale kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyay ahmiyadda uu daarin yahay shirkan anaga wasaaradda federaalka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka doorkaygu wuxuu yahay in aan dowladda Soomaaliya wakiil uga nahay laba arrimood in aan xoog uga shaqeyno mid waxa weeye deyn cafinta oo sanadkan inta ka dhimanay tahay in la gaaro oo asal asaguna uu ah maaragtay maalgashi haddii laga hadlayo dadku waxay ka eegaan in deynta la cafiyo oo dowladdu deyn ay qaadato keliya laakiin dowladdu haddii deynta laga cafiyo bangiga dhexe ee Soomaaliya wuxuu awood u yeelanayaa inay maalgashatada caalamiga ah hadda u yeerayno ay siiso garantiga ay u baahnayd markay Soomaaliya ay maalgashadaan waxaa sovereign guarantee in la siiyo oo la yiraahdo wixiina haddaad maalgashataan xoolaha iyaga maalgashataan ama beeraha iyaga Jubaland ku yaalla aad maalgashataan awalba aad maalgeliseen oo ogtiin wax ka soo baxay waxa weeye wixii khasaaraha ee idinkaga yimaada annagaa bixinayna kalsoonidaas waa sidoo hadda madaxweynuhu sheegayay qofka ganacsadaha ee maalgashadaha su-aalaha koowaad iyo labaad isdhexaad isweydiin waxa weeye waxaagaan ma kuu sugan yihiin marka in la siiyo kalsoonidaas ayay keenaysaa deyn cafin deyn cafintu waxay keenaysaa in dowladda ay qaadato dowladda dhexe iyadoo kaashanaysa dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka inay qaadato lacag maalgashi lagu sameeyo infrastructureka madaxweynaha dowladda Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam ayaa shirkani daahfuray annaga maxaa nala gudboon soomaali ahaan marka waxaa nala gudboon inaan abuurro jawi amni oo laysku hadlayn karo annagoo markaa la kaashanayna maalgashadihii iyo ciddii kale loo baahan yahayba jawi amni oo laysku hadlayn karo inaan abuurro oo cid walbo maalgashanaysa ay nagala shaqayso jawiga amniga ee na hor yaalla taas waa shay annaga muhiim noo ah oo jawigaas amnigu maalgashaduhu waa fulay haddii marka hore calaacalkaadu uu sii bilowdo de isaguna calaacalkiisu uu soconaya marka wuxuu u baahan yahay inaad u garanti garayso in amniga ay dhabkaa tahay inaad ka shaqaynayso aadna u sheegto amniga laftirkiisu ganacsigan iyo maalgashigan inuu qayb ka noqonayo taas waa midda koowaad ee nala gudboon annaga soomaali ahaan inaan ka shaqeyno state ahaan inaan ka shaqeyno labada heerba dowlad federaal ahaan noqoto oo aan ku dhiirigelino waxaana asal u ah maalgashiga iyo ganacsiga furan ganacsatada soomaalida ee Hong Kong iyo China iyo basiska meelhebli iyo ka dhiganaya sameynaya
هانتي دولة إنتي ودن كودة جليان أيوة صوصاران إن إيه لفتو المرايد ونغلان دتك شغال الله قواني وحياة قواني يا سيء وقوبوك الله وابري آدم وابري صومالي كابل كسمايو. بنجي السلام صومالي بانك وحو أذيك مشار بحين تكسو كرديها بعصب وأونلاينة إي بيرول وحو كوفو الضينا يا إن أتسي أونلاينة كو بحسو مشارك شغالها كاسو كو أغلانا يا إن أتسو دير توميل كاستيو دا دونك كجوكتو سلام صومالي بانك وحاكا قوان إنو كا عاويو ويرق نمادا أغو ونكسان إي سورتا قلكا إي بنجي دا عالميقا إيادو أذيك إي بيرول وكمي ديهاي كو أغو مهمسان إي وبنجي بحينايو